Fountain of Life waa hagaha qof walba oo caafimaadkiisa raba inuu kor u qaado. waxyaabo badan ayay dadka ka caawisaa. korkana waa laga isticmaalaa, afkana waa laga qaataa runtii. Fountain of Life soo dhow daawada meel walba aad joogto. waxaan ahay Maariya Xuseen. waxaan rabaa wax yar inaan kula wadaago faa'iidada aadka u weyn ee ku duugan goojada Fountain of Life. Fountain of Life qaarkiin waa maqasheen, intiina kale aan maqlin. waa goojo si dabiici jirkaaga uga shaqeyn doonta. waxaana laga sameeyay geed la yiraahdo Norwegian spruce oo ka baxa dalka Norway. geedka muddo la daraasaynay waxaa la ogaaday inuu ka duwan yahay geedaha kale lidkiisa. waxaan isticmaalayaa muddo 2 sano ah. runtiina faa'iido aad u tiro badan ayaan ka helay. waxaan ka cabanayay gaas iyo sanboor. runtiina Ilaahay iga caafiyay muddadan isticmaalayay. sidoo kale waxaan isticmaashay qayb ka mid ah family-gayga oo ay ka mid tahay eeyada ku nool America. muddada isticmaalaysay Fountain of Life waa 1 year. runtii waxay igu tiri waxaan ka dareemay nafis markii aan isticmaalay, sababtoo ah waxay qabtay macaan iyo dhiikar. runtiina Ilaahay kaga caafiyay markay isticmaashay goojada Fountain of Life. ayay muddo 1 year isticmaalayso hadda. markasta markii hore macaanteedii dhiikarkeedu kor ayay u kici jireen, balse muddada isticmaalaysa Fountain of Life dhiikarkeedii macaankeedu wuxuu ku soo noqday xaaladii loogu talagalay. sidoo kale waxaa isticmaalay dhammaan macaamiishan ka iibiyay Fountain of Life. runtiina siyaabo kala duwan ay u caawisay. Fountain of Life waa hagaha qof walba oo caafimaadkiisa raba inuu kor u qaado. waxyaabo badan ayay dadka ka caawisaa. korkana waa laga isticmaalaa, afkana waa laga qaataa runtii. Fountain of Life waxyaabo badan ayay dadka ka caawisaa. korkana waa laga isticmaalaa, afkana waa laga qaataa runtii. Fountain of Life meel walba waad ka heli kartaa. waxaana soo saaray company la yiraahdo Oblas Global oo aan ka mid ahay. waxaanan u iibgeynaa ama aad ka heli kartaa in ka badan 204 wadan. Fountain of Life waa hagaha qof walba.